duqeymo badan oo dhanka cirka ah oo iska hor imaanaya ayaa laga soo sheegay magaalooyin kamid a dalka suudan taas oo dhabarjabin ku ah dadaaladii lagu doonayay in lagu qabuujiyo dagaalkaasi magaalada khartuum iyo magaalooyinka kale ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka dhaceen duqeymo culus dadka kusugan magaalada khartuum iyo magaalooyinka kale ee labada dhinac ku dagaalamayaan ayaa sheegay inay maqleen dhawaaq hubka culus ay labada dhinac isdhaafsanayeen iyo duqeymo dhinaca cirka ah dhinacyada isku haya dalka suudaan ayaa ku heshiiyay xabad joojin kadib wada hadallo ka dhacay magaalada jida ee dalka sacuudiga waxaana dhinacyadu toddobaadkan horaantiisa ay saxiixeen heshiis wada jir ah rabshadaha ayaa bilowday shan toddobaad ka hor waxaana ka dhashay loolan dhanka awooda ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha ciidamada caadiga ah iyo koox dabley ah iskudayo dhwrje isku dayo dhowr ah oo horey lagu doonayo in lagu gaaro haka dwaara oo colaada ka socota dalka waqooyi bari ee afrika ayaa gariiray ama burburay ciidamada milatarigaah iyo kuwa r s f ayaa marar badan gaaray heshiisyo xabad joojin ah inkastoo inta badan heshiisyadaasi aysan dhaqangelin ayna dagaalamayaan labada dhinac iyaga oo heshiis la gaaray أنفع آذن عبدي رح نراه مقدشه